قدوميها محكمة سرية الصومالية يا دل عسيني سبدل كسم يا قار كمدا سراكيش محكمة سيكا شقيسا وركن وحنوها يا عبد الرحيم عيلاوي wareegtadan maanta ka soo baxday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa isku bedelay idan lacsiin lagu sameeyay garsoorayaasha maxkamadda gobolka banaadir iyo maxkamadda racfaanka gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka banaadir abshir umar abdullah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay garsoorayaasha maxkamadda gobolka banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka banaadir maanta loo magacaabay garsooraha koowaad saciid cali maxamed garsoore maxkamadda racfaanka gobolka banaadir ayaa loo magacaabay ayaa loo soo dallacsiiyey Cabdiqaadir Cumar Maxamed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Maxamuud Yaasiin Jaamac waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir Yaxye Maxamed Juuxa waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir Asad Cabdi Guuleed waxaa loo soo dallacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Geedi Muuse waxaa loo soo dalacsiiyey garsoore maxkamadda gobolka Banaadir Aadan Maxamed Aadan garsoore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo soo dalacsiiyey gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa warbaahinta u akhriyay 14 degmo oo gobolka Banaadir ah oo loo magacaabay gudoomiyaal maxkamadeed gudoomiyaasha maxkamadda degmooyinka Maxamed Cabdullaah Yuusuf gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamarweyn ayaa loo dalacsiiyey Sheekh Maxamuud Maxamed Jimcaale waxaa loo magacaabay garsoore maxkamadda degmada Xamarweyn Maxamed Ibraahim Cabdullaahi gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamar Jajab Axmed Abuukar Maxamed gudoomiyaha maxkamadda degmada Waaberi Cabdiraxiin Sheekh Ibraahim Cabdi garsoore maxkamadda degmada Howlwadaag Maxamuud Xuseen Jimcaale gudoomiyaha maxkamadda Dharkeenley Cabdiqaadir Maxamed Cusuble garsoore maxkamadda degmada Dharkeenley Maxamed Salaad Cali gudoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir Maxamuud Salaad Cali gudoomiyaha maxkamadda degmada Wadajir Sheekh Cumar Cali Shirwac gudoomiyaha maxkamadda Deyneyle Maxamed Xasan Maxamed gudoomiyaha maxkamadda degmada Yaqshid Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf Maxamed gudoomiyaha maxkamadda degmada Hiliwa Cabdullaahi Maxamed Rooble gudoomiyaha maxkamadda degmada Kaaraan Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed gudoomiyaha maxkamadda degmada Wardhiigley Sheekh Maxamuud Caraale Maxamuud garsoore maxkamadda degmada Wardhiigley Zakariya Maxamuud Cige gudoomiyaha maxkamadda degmada Cabdicaziis Sheekh Yuusuf Xasan Abuukar gudoomiyaha maxkamadda degmada Shangaani Maxamuud Xasan Hilowle garsoore maxkamadda degmada Hodan intaas waxaa waaye 24 qofood ayuu gudoomiyaha wareegtada maanta ku soo saaray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Abshir Cumar ayaa shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ugu baaqay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan gudoomiyaashaasi cusub wuxuuna sheegay in maxkamadda soo taagi doono gudoomiyihii ku takrifal awoodeed sameeya laga codsanayaa shacabka gobolka Banaadir in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan dib u habeynta ku socota garsoorka isla markaana dadka loo magacaabay xarumaha ayaga ay degan yihiin ay kala shaqeeyaan garabna u noqdaan siday u gaari lahaayeen cadaaladda waxaa shacabka Soomaaliyeed fariinta kale aan u direyna waxay tahay inay ogaadaan in dalka uu leeyahay hay-adda garsoorka maxkamadda ka shaqeeya ay wixii cabashooyin iyo tabashooyin ay qabaan kuna saabsan dacwadaha madaniga amba ciqaabta ay la soo xiriiraan ayna si daacadnimo ah uga furtaan maxkamadaha awooddu u leh annagoo u hubin doonno ciddii ku takrifal awood lagu sameeyo ama ciddii musuqmaasuq lagu sameeyo in aan tallaabo waafaqsan sharciga annagoo marayna sharciga inaan ka qaadi doonno ciddii lagu hubiyo inay arrintaas ku kacday Cabdiraxmaan Cali Soomaali Cable Muqdisho